بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال إيه مروين دا عالة أدون كمال والبوء أجوكتان وحل الدنباء لكن كسو دوادة ماركيس أغيسيس ير ومهيم أو أنو دونينو إنا إذن كسينو ماركيس نفسدين يو حالد أغو دنبيسي حد عوانك دوشا كو قران أدركتان ولا ليال ogaysiiska wuxuu yahay saad ka warqabtaan Soomaaliya ma aysan lahayn dawladda militaryga markay la joogay idaacada tir badan ma aysan jirin hadaba militarygu wuxuu rabuu sameyn jiray dadka sidoo rabuu u gumaadi jiray wax sheegi jiray ma aysan jirin mar haday sidaasi tahay qarnigan aynu joogno oo adduunyadu ay horumartay oo qof walba wariye uu yahay TV-ga gacantiisa uu ku wato ومدان مادام اللي ديباتين جري كونفورتا صوماليا ومانت ديگو ده فرماجة او دادين ايو سيداد اركتان غالا ديبا يابتاي وحاد اكتين ان ما اركيسي دادك او هدليا او دقنقاقيا اي ما اركيسي رونتا شيغي حق آنكا غنبان معني لدامعي اما لدون ايو ان لأموسيو سيدا ابو منصور اما شيخ مختاركا idinku awada doonaysaan oo gardarada cad farmaajo qabiil ahaan kursiga Soomaaliya uu ugu adeegsaday Itoobiya oo ku xiran yahay hadda Habar Qadiijo oo haddana propaganda cusub adduunyadii markay timaaday war Mansuur maxaa lagu haystaa adeen leeyri macni propaganda ahaan uu wareejinaya Mansuur waxaa lagu haystaa argagixis uu bay dhaba keenay oo tababaray marin habaabintaasi oo dhan iyadoo adduunyadu qarnigan ay horumartay ayaa dadka lagu hayaa annagana waxaanu qayb ka nahay dadkii lacag diiday iska aamusa kaliya kumanaan kun oo dollar naloo sheegay aan iska diidnay arrinkan xaqa inaan ka aamusno oo ay nagala soo xiriireen farmaajo iyo tiimkiisi iyo kuwa uu soo dirsaday ee baydhabo jooga hadda oo Itoobiya host kaga jira mar haday sidaasi noqotay annaga xisaabkeena sabca samaawaad ayaanu ka sugeynaa biidnillaahi baari ilaahay inuu ikhlaas inooga dhigo laakiin markii bay dhaba korontada loo dansaday oo telefoonaadka loo dansaday la xasuuqay annaga yaa noolayn oo hadlaynay adinkii yaa noola annaga yaa dhihin heer waxaan gaarnay qoraaladeena dibadda aan macnihi Geneva iyo meel walba aan u dirno marka laga yimaado shaqooyinkeena gaarka inaan u hilmaano ummadan annagoona shilinka qaadanayn her waxaan gaarnay in af kasto oo aan fahmi karno ummadan aan wax ugu sheegno dibka lagu hayo caalamka aan u sheegno caalamka taasi waxay dhalisay marka culays ka tan badan farmaajo iyo qeyre inta iyagu ay islahaayeen qariya culays ka tan badan ayay ku noqotay caalamkiina marqaati bay u noqotay waxaan anagu sheegayna hadiyo goor waxay ku qasbanaadeen haddana in ay malaayiin dollar dhiibaan oo baraha bulshada kuwa nacam nabad iyo nolol nabad iyo nolol nabad iyo nolol keliya gar iyo gardaraba u yiraahda iyaga keliya buunbuuniya waxay keeneen niman qubara ah oo Cabdinaasir Soola uu ka mid yahay oo caanihii ummadda koonfureed soo dhamay abti loo yahay naas la soo nuujiyey cayrtaada yaqaan macnihii cayrtaada kii cunay ama cabay ayaa caydada yaqaana waay koonfur Soomaaliya waxa faylasha gooyey waa kuwa soo sheegtay ee ku soo koray ku soo naaxay iyo kuwa abtiga loo yahay wixii la mid ah wiil koonfur Soomaaliyeed ka soo jeeda oo hooyadiisu ay dadkaasi kala tahay deegaanadaasi markuu tago edeb jeela la leeyahay kama hadli karo xil inuu qabto iskaba dhaaf laakiin ayaan darada koonfurta Soomaaliyeed haysata weey cunsuriyadna maantaasi marka weerar bay ku soo qaadeen ciwaanadeena saa ogtiin aniga afar ciwaan ayaa horey la iga xiray inta aan qadiyadan ku jiray oo markaan diiday kadib lacago iyo dhaqaale
maanta ugu dambaysay karka iyo xanuunka markaanu hadalnay oo xaqa aan sheegnay annagoo life ugu jirna in ma arkaysee nala soo weeraray burcad internet annaga waxa waa weerari karnaa laakiin dulmi ma rabno ummadda koonfureed dulmi umaba samaysnaba macnihii reboot la qoro qof la sheego boqolaalaan xiri karnaa we can do fareena way yaqaanaan laakiin ilaahay xaggiisii qof inaan dulminaan been rabinba annaga we are always defense koonfur soomaaliya hadday guulaysato ay qabsato dhulkeeda wallaahi taaka ka mid ah dhul kaloo soomaali leedahay haddii ay isku daydo in ay macnihii qabsato oo awood u yeelato waanu ka digaynaa waxaanu leenahay waxaan waa dulmi ummaddeenna ay samaynayso waayo dulmiga adduun iyo aakhiro waa mugdiyaal marka see awgeed ciwaanadii bay xireen markaasaa waxay magaalada noo geliyeen hadda ciwaano cusubaa islamarkay samaysan automatic fareen way yaqaanaan macnihii waxay boqolaalaana soo wacday telefon waxaa la xiray faad maxamed abuukar abu asharow waa la xiraa la yidhi aadan ingiriis waa la xiraa la yidhi waxaan ku qoslayaa waana la xiri karaa bini aadanaa nahay nebiyaal baa la xiray oo maxbuus la geliyey wax weyn maan bal waaba nala dili karaa ilaahay baa wax dila laakiin sabab waa loo noqon karaa qadiyadaanna waxaan u galnay inaan dhiiggeena u daadino aan ku baxno annaga tan inaan ku baxno macnihii ustaad cusmaankii calooshiisa loo tariiqay cabdalla deerowgii masaajid isagoo kasoo baxay loo dilay kama naficnin mansuurka hadda macnihii abarqadiijo farmaajo qabiil ahaan ugu xiran kama wanaagsanin iyagaa naga sharaf badan balse laakiin waxaanu sheegaynaa waa nabad qabnaa cidna xiri ka dhaam ma jirto meeshaan annagaa ka diiqa haddaa ma sheegaynaa nu ma dhihi karaan nu dalalkan annagaa ka saarna qashinka haddaan runta kuu sheego haddii gaala loo tartami jiray ama cadaan cadaanka annaga ayaa naloo soo maraa dalalkan horta taasi waa inaad ku seexataan ummaddeenna inta cadowga u ahna waa in ay nacab u noqotaa weli hergabay ahay dalkan dalal annagaa ka saarna kuwan kale ee meelaha duulaanka kusoo qaada ee meelahan isreer koonfurana isku dhiiba ama midgaan baan nahay ama boom baan nahay ama tumaal baan nahay waana la koraa ama waa laisoo kufsaday nin dhan oo leh annagaa u turjunna annagaana ma arkayse macnihii meeshaan ku hayna annagaana isaga filan laakiin dulmi ma samayn annaga horta taasi ku seexda oo kusoo toosa oo kusoo qaban doonaa second waxaan sheegi lahaa tan labaad faad maxamed abuukarna wuu nabad qabaa haddaan isla hadlaynay annaga tiimkeena tiim isku xiranaa nahay laakiin waxaa ilaahay mahadiisa marka facebooka marka lasoo weeraro wixii kor saarnaayo dhan oo la xiro way dhumaan annaga waa ka gaashaamanay mar horaan ka gaashaamanay manihin ma arkaysa kuwa kuwa meelaha inta fariista mobeelka keliya ku faca manihin studiyadan fariisanaa kaamerooyinka ugu dambeeya caalamka inoo yaala ma idin sheegayo been qof kastoo hadlaaya annaga naga tirsan kaamerooyinka aljasiira ay ku shaqeeyaan oo kale oo hore ka shitaa dhac gees iyo gees ma is ammaanayo soomaalidu waxay tiraahdaa rag ammaantii meershay riyo ismaalaa dhaama ninka ugu liitaanahay warbaahinta qalab faad 30,000 ku qalabaysan yahay amaandhori 40,000 oo dhididkiisa kaamerooyin iyo studio ku qalabaysan yahay waxaan ula jeedaa macnihii wixii facebook ka baxaya ogaada adduunyo kalena way duubaysaa kaydkay galayaan arkiifyay galayaan haddii inta laga waayo facebookan hadduu xirmo haddana kombyuutarkay ku jiraan iyagoo edit garaysan oo 4k ah oo telefishanada caalamka b b c-da tayada looga soo dayn karo ayaan haddana geesta kale beri soo dhigaynaa marka tabar nooma heli ka dhaan hadaalina waan goosannay hawshan in aan ku baxno ama aan guul ka keenno annagaa goosannay waqtigeena inaan gelino niyad bay naga tahay shayga marka lagugu dirqiyo iyo marka niyad ay kaa tahay labay kala tahay waxaan u galnay dar ilaahay iyo ajir inaan ka helayno waaba sidaanaama ku jihaadaynaa waana xaq marka waxaad ogaanaysaan profayladeenna gadaal u raaca waxaad fiirisaan filimaan baad arkaysaan facebooka dhuudhuuban oo aan soo galnay laifyada haddana waxaad arkaysaan iyadoo kaamirada isla filimkii maxaan u yeelnaa
waxaan u yeelaynaa in case haddii hadda facebookan aan idinkala hadlaayo la waayo, filinkiisa uu duubaya haddana waaba haysanaa kombyuutarka ku jira isagoo 4K-a. Midka kaleo aan furno aan soo dhigaynaa youtube-ka waan dhigaynaa, websaydiyaan leenna, imisa websayd aan leenna, waxaan shaqaynaya fiiri Southern Media Corporation aan shaqaynaya, warbaahinta ku bowday Comfort Somalia, amandore.com aan shaqaynaya, website weyn ah oo taariikh leh, waxaan shaqaynaya Baydhabo News baa shaqaynaya, Wadani News baa shaqaynaya, waxaan shaqaynaya Daafeed News baa shaqaynaya, waxaan shaqaynaya ma arkaysa war ma tiri karo. Intaas oo dhan halkii filin inta la qaado ayaa loo baahinaya, maxaa lumaya? Been ma idiin sheegay, waxa kaliya lumay waxa weeye filinkii ugu dambeeyey ee maanta. Inta kale kaydka inoogu jiraan qaarkoodna waa ku soo lamaaninaa facebooka, marka cabsi ha ka qabina. Si kastoo naloo soo weeraro, gacmahayagu iyo afkayagu ma xiri karayaan. Waxaanay ugu talagaleen inaan caajisno facebookan marka nalaga xiro, aan iska tabar dhigno, ummadda lagu tunto, probagaan lagu furo, Mansuur argixiso tababar ay la yiraahdo af lagugu dhameeyo. Mansuurkiinina halyeygiinana wuxuu idiin sheegay af bay idinkaga xirayiin wax kasta, jidadka af bay u xirayiin, maarkayse jagooyinka af bay idinkaga xirayiin, af baa la idinku haystaa buu idin yiri. Inta xabadda ay kaaga baahan tahay iyo inta afka uu idinkaga baahan yahay, inta afka uu idinkaga baahan yahay badan. Hadalkaasi hadal la mid ah ninkii Mansuur booskiisi uu buuxiyey, Allah u naxariistee, shaati guduud. Shaati guduud iyo Mansuura isbuuxiyey iyo Ustaad Cusmaan, saddexdaas ilaa hadda Koonfur Soomaaliya saddexdaasaa isbuuxiyey, qabiilna maan kuwaasi. Inta kale way kasoo hooseeyaan. Waxaan ula jeedaa shaati guduudna waraysigiisii ugu dambeeyey markuu dhiman rabay, ilaahay ha u naxariistee, jeneraalku wuxuu yiri ka warnaa la yiri macnihii wasiirada xildhibaanada iyo maarkaysa saamiga macnihii wasaaradaha iyo agaasimiyaasha looma simee, waa nacasnimadooda uu yiri. Nacasnimadooda ayaa ah ma ogiye cid wax u diidan male. Halkaa waxaad ka garatay in afka la rabo in lagaa xiro. Macnaheedu waxay tahay nimankaana af dheer, anigu ma aaminsan inaan af dheer ahay, waa laga warbaday ha la qabtaa la yiri, mana la qaban kara. Laakiin 100 qofood midkeenna wuu ka qatarsan yahay oo iyaga ku wadaa. Afafkana waa naqaan, tikid noo gooya dhiimayna, gawaadhideena aan wadanaa, diyaaradeena waan wadanaa, cid aan bani aadan aan tuugsanayno ma jirto. Marka shir laysugu yeero iyagu tikid bay tuugaan, macnihii kuwa kale ee cadowga inoo ah ama idin ah, ma arkayse kamerada stick yar ED bay dhahaan, annaga qofkiiba baabuur kamiradaan wadanaa, baabuur qalabaan wadanaa, qofkiiba qof aan tuugayna male. Marka sidaasi daraaddeed ku seexda wixii meediya ah. Waxaad arkaysaa iyagu markay socdaan koowa wax duubaya hal, saas wax duubaa, midna waxaa layidhi waxbuu akhrinaya, tabar male annaga. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa mid kastoo annaga naga tirsan waana wariye, warka uu akhrin, waa uu qori, waa uu idid karayn, waa uu duubi, waa uu baahin. Intaba shanta shanta buuxisaannahay. Fanaaniinta waxaa jira fanaan heesa laxanka nin usoo sameeya, miraha nin usoo sameeya, muusiga nin u tuma, laakiin fanaaniinta shanta shanta buuxisa way yar yihiin Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sida Abwaan Tarash oo kale, Muxiidiin oo kale, yacnii ninkii isagaa mirihii samaysan, isagiiyaa laxanka saaran, isagiiyaa codka sawdka qaadi, isagiiyaana tumanaya. Sidaas oo kale aan nahay annaga. Filin inta la duubo qof noo duub dhiimayno, jarjaridiisi qof noo jarjar dhiimayno, kombyuutarada lama damiyo 24/7, faaad istuudiyihiisi, amandore istuudiyihiisi, aniga Maxamed Ibraahin Daafeed annagaa duubanayna, annagaa jarjaranayna, qoraalkeennana waxaa noo sii dheer, af kastana waa ku qorayna, oo adduunyada maanta afafka caamka waa ku qorayna. Ammaan aan is ammaanaynana ma ahan, waa siday tahay waay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa macnihii seeing is believing, isha ayaa macalina. Marka waxay idiin sheegeen dad badan baana soo wacay, aadan Ingiriis ninka la yidhaahdo iyo maarkayse Faad Maxamed Abuukar in la xiray. Meeshaan iskaba dhaafe, Soomaaliya maanta haddaan joognana laguma xiri karo. Haddaan idiin caddaynaynaa, haddaan tagnana meelaan dabada la gelayna annaga, waxaan rabnaan ku sheegi karno. Marka taasi ku seexda
laangaab iyo laandheeraba annaga isku ah. Saana u dhig, saana u dhig. Waxaan rabaa abdaydka inaan idin siiyo. Abdaydka aan idin siinayo waxay tahay magaaladii baydhabo ahayd wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ugaasyada way diideen. Wax doorasho la yiraahdo oo dhici karta ma leh hadday dhacdana taasi. Madaxweynaha waxaa madaxweyne dalka ka ah insha Allah Mukhtar Robow. Haddii la soo daayo iyo hadduu xiran yahayba ummadda sidaasay ku faatixaysatay. Nimankan sida Cabdilaari oo kale jagada walaal uu ka degay oo midnimada xanuunka dhiigga dartii uga degay ku boodayana oo ma arkaysa Xildhibaanlaari oo kale maanta ama Cabdilaari oo kale wuxuu sameeyeyna ugaasyada iyo salaadiinta ummadda koonfurta Soomaaliyeed way fariisanaysaa. Qabiil kasta waxay samayn doonaan maxkamad iyo guddi oo ah ninkii ummaddan koonfureed macnihii shisheeye kale xasuuqi raba u soo adeegsada meeshaasi isagoon la ogeyn taga in macnihii bannaan fagaaro cad lagu toogto cidda tooganaysan uusan ogaan isla beeshiisii jufadiisii hoose ay toogato taasaa la isku faatixaystay. Arrintaasna way soo socotaa. Marka nimankii Yurub iyo Ameerikan ka imaanay dadkaa dhibaataysan iyagoon war ka haynin aniga beeshaasaan matalaa dhihi jiray khayro iyo farmaajaan u tegay xisaab baa idinku timaaday. Arrinkaasi meel dheer ku qorta. Waxaan rabnaa inaan u gudubno in malaaqyada ay sii sheegeen farmaajo wixiisi dastuurku u agmaray sooma anhaa beelu usoo xuubsiibtay sooma anhaa waxay yidhaahdeen annagana beeshiisi ayaanu jaraynaa daba tumin sokor ah ama kiilo sokor ah u gudbi mayso qaniiyo qaniiya kaafujisa. Sheekada meeshaasay maraysaa. Haddii odayaashii sidaas ay yiraahdeen dhallinyaraduna wayba ka daran yihiin. Arrinkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Macnihii uur dooxa dhacaya saqiirada layska dili doonaa lays dhaafi maayo Mukhtar iyo shacabka koonfureed dhiiggoodu inta uu ma arkaysa cidla ku daatay sidaasay yiraahdeen. Wayna hirgalaysaa. Koonfur Soomaaliya maanta way israacsan tahay. Xildhibaanadii way israaceen laakiin Muqdishaan u noqonaya. Hadda aan idinla hadlayo waxaa shir albaabada u laaban yahay ku jira guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Ambassador Maxamed Mursal halyeygiinii idinka dhashay oo codkiisii bannaanka dhigtay yiri waxaan shaqayn maayaan. Ambassador Maxamed Mursal iyo guddoomiye Muuday Mayongaale oo awal ka soo horjeeday iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa waxay nambar 4 ku jiraan shir albaabada u xiraya. Sira badan baa jira ma sii sheegay laakiin waxaan idiin sheegayaa shalay Mursal markuu yiri sidaan waa khalad go'doon baa la saaray. Muuday Mayongaale iyo iskaba dhaaf farmaajo iyo Khayre inay u yimaadaan Mursal iskaba dhaafe. Muuday iyo Cawad ayaa ka yaqyaqsaday inay u yimaadaan isla weynaaday. Laakiin durduro geelu wuu ku jabaa. Waxaan ula jeedaa macnihii fanaankii wuxuu yiri isqaad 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 qaadqa qaarkii waa lagu khasaaraa. Macnihii isqaad qaadqa qaarkii waaba lagu khasaaraa. Ma aysan qorshayn, ma aysan qiimeyn qorshuhu halkuu ku wajahan yahay iyo waxa imaan kara. Mursal sidii uu ku adkaystay culayska markuu ku soo batay waayo farmaajo iyo Khayre hadda isqiyaani raba. Itoobiya waxay tiri Abiya wuxuu yiri farmaajow Khayre aan ka qaadna xilka mooshinkan si xal loogu helo. Haddana Khayre arrintii uu fahmay wuu maqlay wuxuu in isaga la ridi rabo uu fahmay seela yalaa. Marka Muuday iyo wuxuu soo diray tiimkiisii shalay Cawad waxay la fariisteen Mursal. Waxay ku yiraahdeen tijaabo waay qodobadan ka har guddiga doorashada ka har bay dhaba arrinteeda Mukhtar Robow ka har waxaasi lama taabtaan waayuu yiri hal qodob uu macnay uga kacay Mursal shalay ma jirin xalay. Waxaa lagu kala tegay Fardowsa haye Biryani is arki doonaa bay ahay Khayra soo dirsaday iyaga issii qiyaanahay waquluubun shata waay macnay munaafiqiinta quluubtoodu
waxaad moodaa markay isla socdaan inay isla jir laakiin quluubtoodu waa kale, way kala socotaa, waa la isgaadayaa meesha. Hadda isagii yaab iskeenayba yaa kaa keenay marka, adiga kayrow yaa kaa keenay mursal baabuura macnihi wadooyinkiia ka goysa meel walbaa xidhay, hadda hoteelkii u yimaaday yaa imow ku dhahay yaa ma rabtaa raqiisuu yidhahdaa ma qabtaa qaali reer xamarku yaa imow ku dhahay adiga ya ma mursala intuu kuu soo baxay kugu yimaaday villa qashintii aad macnihi shalay aad ku go-doomisay waa maya. Waxaad dareemi kartaa culayska macnihii la saaray oo mursal uu saaray iyo miisaanka uu ku leeyahay hanaanka dowladnimada mursal waa dareemi karaysaa. Shir albaabada u xiran yahay ayay ku jiraan, waxaa laga hadlaayana way iska caddahay. Mursal wuxuu yidhi lama taabtaan weeye bay dhaba arrinteeda doorashadeeda, xor inay ahaato iyaga loo daayo wax macnihii wax shalay u dhameeyey taasi wax laga murmaayo maa, hadduu ogolaanayana mar hore ogolaan laha ma garata taasi ma maba lama taabtaan. Wuxuu yidhi Mansuur soo dayntiisa degdega ah ka hadal ma leh, mooshinkaana keenistiisii xildhibaanaa keensatay waddadiisuu maraaya adeer. Qodobka afaraad ee macnihii mursal ay rabeen afartaba inay gediyaan guddigii doorashada ee guddigii dabagalka maaliyadda hantidii ay dhaceen oo ummadda koonfureed ay ku burburiyeen iyo galmudug iyo maamulada kale khayra iyo farmaajo macnihii guddigii warqaddii ah soo saadhay in guddiga uu dhisan yahay ka noqay dhaheen. Riyaa iska baxuu yidhi hadda marka xalka wuxuu taagan yahay khayre maadaama abi ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo farmaajo ay ka wada hadleen warniyow xal wuxuu imaan karaa in khayre meesha laga saaro si loogu qanciyo dadkan bay dhabo. Khayre meesha laga saaraa la yidhi Soomaan okay, khayre meesha laga saaro marka maxay waxay dhalisay in khayre uu ka warhelo uu mursal u yimaado. Marka sheekada meeshaasay maraysaa, ciyaartuna way kulushahay. Waxaan intaas sii dheer, magaalada Muqdishow maanta wixii ka dhacay waad ogtihiin. Annagu macnihii qofka dembiguu galay isagaa galay, laakiin in qofkan maalinuu dembi galay haddana maalin kasta waa la dulminayaa xaq maahan. Ilaahay waa xaqsoori xaqa Ilaahay sheeguna dhahay. Waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Yuusuf Indhacadde iyo Cabduqaadir Cosoble, Xasan Sheekh Maxmuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadkaas oo dhan hub ka soo wareejiyay in la yidhi. Dadkaas hub haddii laga qaado macnaheedu soo ma ahan farmaajo beeshiisa macnihii la wareegaysa, ilan dowladdu qabiil wax laysku darsado waa. Hub ka soo tiriyaa la yidhi wariyada, taangiga Amison baa la rabaa in loo adeegsado. Hub ka soo tiriya, haddaydna soo tirin dhegaha la idinku dhufanaya. Marka taasi maxay dhalisay marka? Hub waa la haysan karaa, maxaa loo haysan waayo? Carabaha waddan kasta hubkiisu haystaa, qabiil kasta hubkiisu haystaa, dowladdana wadaag weeye. Nebi Maxamedna xadiiska haddaan usoo noqonno calayhi salaam wuxuu yidhi qofka muslimka waa inuu hubkiisii wataa muminka ah, hubkaaga wado laakiin qofa ku dulmin. International lawna macnihi isdifaaca qoranba self defense macnaheedu waxay tahay hubkiina soo wareejiya la yidhi. Tii markay maqleen oo maantana loogu caana maalay meydadkii Cabdishakuur macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xuskooda oo meel walba laga xidhay way isbuurteen, reer galmudug oo dhan dhinac isu saareen, reer waqooyiga Muqdisho waxay isugu tageen Cabduqaadir Cosoble iyo tiimkaasi hubkoodu dagaal bay u diyaar garoobeen. Marka meel dheer intaadan teginba 1991 Muqdisho ay ka bilaaban iyadoo jawiga uu ka duwan yahay oo dadkii koonfureedna ay hub haystaan oo dagaal barteen oo la dulmiyey oo la dhakray. Soomaalilandna tii macnihii farmaajo adeerkiisa uu ku dhigay waad ogtihiin, iyaguna faruurtay qaniinayeen waa tan Mukhtaar Robo ha la daayo ay leeyihiin, waa dulmi iyo baadil. Meesha waxaad ka aragtay farmaajo laba daran mid doora inay haysato dagaal, hadduu dalkan geliyo uuba geliyey isagay u daran tahay international community waxay leeyihiin intaasi waxaan kusoo rafaadaynay adigaa baabiiye ka tag meesha.
arrinkaasi wuu jiraa. Arrinka kale oo sii jira aan idiin sheegay wuxuu yahay magaalada Baydhabo saacadaha soo socda waxaa ku wajahan xildhibaan Afkintaal, haddaad taqaanaan waa Maxamed Xuseen Afaraale. Xildhibaan Afkintaal iyo waxaa ku wajahan nin la yiraahdo Shaacir, xildhibaan Shaacir ayaa ku wajahan. Waxay wadaan boorso lacagay wadaan oo farmaajo u soo dhiibay damiir xumada xayawaannimada. Isa ninka la leeyahay Amar Dameer, wasiirka Gaashaan dhiga Amar Dameer ninka la leeyahay, oo shalay yiri waan is casilayaa berri, waraaqaan dhammaysanaya maanta keliya, Cabdifitaax Braavo ha iga hormaro. Isla shalay markii ma arkaysay Cabdifitaax Braavo uu is casilay isagoo Mursal la fadhiyey, waad ogtihiin Mursal inuu garab ku siiyey jagadaasi Gaashaan dhiga, waa awal lafta garan lala rabay. Waxaad garanaysaan ballantii uu qaaday inuu ka baxay, maantana halka uu ku dambeeyo. Waxaan ula jeedaa macnihii Afkintaal iyo Amar Dameer waxay ahaayeen dadkii ballanta la galay Mursal iyo tiimkan xildhibaanada koonfureed ee yiri annagu dhankaanaan nahay, ummaddeennaan wax la qabnaa, dowladda waan ka soo horjeednaa. Ninkii isaga ahaa oo daraadna meediya ka hadlayay markii aanu ka sheegnay runta Tiyeglow dhibaatada u geystay, markaan sheegnay meediya intuu soo istaagay yiri war anigu wax la ima waraysanine, war anigu dowladda khalad waaye waxay samaynayso, hadda boorso lacag wadaa. Saacadaha soo socda Baydhabo ka degayaa xildhibaan Afkintaal isaga iyo ninka la yiraahdo Shaacir waana soo tiriyey maanta cadowga ummaddan koonfureed, haddaan ku celin doonaa. Ninka koowaad waa Cabdicasiis lafta gareen, ninka labaad waa Xuseen Calalkuus, ninka saddexaad waxa weeye Haamaan Yare ama Mursal ninka loo yaqaano, ninka afaraad waxa weeye Siid Cali ninka Musharaxa maanta NLN leynaayo, shanaad waa Aadan Sorensoor, lixaad waayo iyadoo hilibkoodii dhiiggooda uu waran yahay, walaalkooda uu xiran yahay oo isku gruuba Nayri ayay macnihii kursi aadeen, waa Ibraahim Macali Nuurow. Waxa weeye macnihii waa ninka la yiraahdo waa Shariif Cabdalla Sharuur, waa xildhibaan Idiris Cabdi Takhtar xildhibaan Taano, waa Taaw xildhibaan Taaw ninka la yiraahdo ama Birtaaw xildhibaan Birtaaw, waa Aamine Iskoris, waa Fuusiye Istaag, waa Samre Sagsaag, waa Sareeda Sakhraan, waa Hani Waji. Kusii soco cadowga ummaddan ay leedahay waa Afkintaal, xildhibaan Afkintaal, waa xildhibaan Shaacir. Kusii soco weliba waxaa ka mid ah cadowga ummaddan oo ma arkayse meeshaasi dhigay oo baabiiyey oo ma arkayse faylasha goynaya oo har iyo habeen ma arkayse daaqadda looga soo galay xaluusha ay tahay, waa ninka la yiraahdo Cabdi Aadan Hoosow oo loo yaqaan Cabdilaari, waa Cabdilaari baa ka mid ah. Ma tirin karaayo waxaa ka mid ah Cali Wardheere ninka la yiraahdo, ninka la yiraah Cara Casaa ka mid ah, Cara Case oo daraawishta koonfurta Soomaaliyeed ku jiray. Waxaa ka mid ah hal qof oo malaaq ah inuu toobad keenay hadda aan u malaynayo, haliyeyaduna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdifitaax Braavo, waxaa ka mid ah ma arkayse Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade Xaniif Haliyey, waxaa ka mid ah Raabica ka mid ah Sheekh Nuurow, waxaa ka mid ah Guddoomiye Mursala ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibraahim Yarowa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madowba ka mid ah, waxaa ka mid ah Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ka mid ah. Way badan yihiin. Sidaa daraaddeed marka Afkintaal iyo Shaacir lacag bay wadaan magaalada Baydhabo ay wadaan. Haa, waxaan ka tagay Cabdiqaadir Biif Baaf, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maye, Cabdiqaadir Biif Baaf cadowga ummaddan ay leedahay. Waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Ugaas Xasan oo loo yaqaano Ugaas Cadayle, waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Eelay oo loo yaqaano Xasan Xamaali, waxaa ka mid ah General Mahad ninka la yiraahdo ayaa ka mid ah cadowga ummaddan ay leedahay. Waxaa ka mid ah Sheekhi ayaa ka mid ah oo loo yaqaano Baaxisan oo aan anagu u naqaano Abu Miskiin Seefle, Abu Miskiin Seefle. Haddaba lacagtaasi iyada maxay Baydhabo ugu wadaan?
maadaama isha ummaddan lagaga guulaysan karo farmaajo uu kaga guulaysan karo qura ay tahay in macnihii qabiilaadka la isku diro. Waqtigii ugu wacnayd qabiilka in madax la isu geliyana maanta ay ku aadan tahay ayaa loo diray magaalada Baydhabo. Boorso lacagaa loo dhiibay xildhibaan Afkintaal iyo shaacir. Waxaa lagu yiri isku soofee, waxaad isku soofaysaa qabiilaadka siiba H qabiilka ka bilaabanayo iyo L. Labadaasi qabiil oo ay u fiirsadeen buug iyo qalin ay u qaateen, oo midna macnihii la yiri taangiga Itoobiya ha ku saarto, midna la yiri ma arkayse xabsiga gal, si la isu tuso dadka lacagtaasay wadaan. Waxayna u socdaan taakasakow mabda'a xurnimo doonka hogaamiyihii ka saari lahaa ummaddan gunnimada Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur in ay tirtiraan maskaxdooda ay ka masaxaan, ay rabaan ay lacagtaasi kaga masaxaan, la iska hilmaamo Mukhtaar Roobow. Macnii dadka Mukhtaar Roobow u kacsan ummaddoo dhan baa rabta, waxay rabaan in macnihi ku tirtiraan maskaxda Mukhtaar Roobow in la masaxo, inuu hogaamiye ka noqdo ummaddan uu xoreeyo oo ummaddan gubanimo ay gaadho sidii loo masiixi lahaa, iyadoo lacagtaasi dadka macnihi mudaaharaadayaasha hormowdka ka ah, dadka ma arkaysee magaca leh ururada haweenka, dadka macnihi magaca ku leh oo maanta hor boodaya mudaaharaadyada macnihi lagaga soo horjeedo farmaajo iyo xariga ma arkaysee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur in la laaluushaa la rabaa. Markay iyagu kala aamusaan ilaan annagaba inna la laaluushaa la rabay, sababta Facebookana looga xiraay maxay tahay, naloo soo weeraray annaga nafsadeenna ayaa la rabay in laaluush nala siiyo. Maxaad moodaa dadka mudaaharaadka Baydhabo ka wada oo ololaha wada, maxaad u malaynaysaa? Sidaasi daraaddeed macnihii qorshoodu waa sidaasi. Haddaba ummadda koonfurta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cod dheer, waxaan ku leenahay xildhibaan Afkintaal iyo ma arkaysee shaacir, iska ilaaliya saacadaha soo socda Baydhabay u soo socdaan. Hadday yimaadaan eraboorka yaysan soo dhaafin meesha ma arkaysee lagu waardiyeynayo Itoobiyaanka u joogo, hadday idiin soo dhaafaan idinka ayaa isdilay, waad istoogateen. Xildhibaan Afraale ma idinka dhumaya? Maxamed Xuseen Afraale xildhibaan Afkintaal armuu idinka dhumaya? Muuqaalkiisu ma taqaanaan? Okiyaal buu xidhaa 100 garaada leh, shaati cadna wuu qaataa, wuxuu iska dhigaa inuusan balwad lahayn, wuxuu iska dhigaa nin dalkan usoo halgamay, inuu aarare ahaa, inuu ma arkaysee usoo dhintay. Waxba kama jiraan weye, habaan manthuuran. Waa 4 wajiile, waa 9 wajiile, bal ninka qoriga kuu soo qaatay ee sidaas inta kugu soo taagay, xabadda kugu soo riday, waxaa ka daran kan inta boorso lacaga soo qaaday ku dhex keenay, macnihii kugu toogtay baa ka xun. Adduunkana corruptionka waxa loo yaqaano dunida meel dheer bay isaga taagtay. Ninka mas-uulka haddii lagu helo adduunka Yurub iyo Amerika, corruption haddii lagu helo macnihii maxkamad saraa lala fuulaa. Corruptionku wuxuu dilaa ummadda, dalka, iyo markaysa jiritaanka qaranka ayuu dilaa. Sidaasi daraaddeed xildhibaan Afraala idinku sii socda xildhibaan Afkintaal iska ilaaliya. Anagu intaan digi karna aan digaynay, laakiin inaan kusii dheeraada ma doonayo. Waxaan meeshaan hadda u soo galay in aan idiin sheegno Fayad Maxamed Abuukar oo loo yaqaano wariye Aboo Sharow in uu macnihii nool yahay, fayow yahay, xor uu yahay, cid u soo dhowaan kadhaana aysan jirin. Anigana anigaas kaygaa idinla hadlaayo waad ii jeedaan. Macnaheeduna waxay tahay meeshan haddaad noogu timaadaan madaxaad inoo saarantihiin, annagaa idinka odayaynayna, annaga ayaa madaxa idin saarayna, annaga ayaa atoorayaal idinka ah, cid noo soo dhowaan kadhaa ma jirto. Amnigeenna Ilaahay baa 100%-ba 100 qaada. Bini aadan intuu amni qaado 99% amnigeenu uu sugay. Laakiin Facebookyadaas bay soo weerareen farmaajo tiimkiisi si ummadda koonfureed
macnihii loo aamusiyo waxba aysan u ogaanin. Laakiin waxaa la yidhi aabbihii ninkii iga raali ahda, aabbihii ninkii qooraha ka jiijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnihii facebook aad naga xidhaan waxay na sii baraysaa in ma arkaysa 100 facebook aan samaysanno markaan, oo aan sii diyaar garaysanno meel aad nooga baxsataanna inta nafta ay ku jirto aydan helaynin. Farmaajo waxaad ku seexataa oo aan kugu naseexaynaynaa wadna kurkur inaad ku noolaataa habeen iyo maalin. Waxaad ka naxdo keliya inaan sheegno dhuusadaada marka ay dhiiq tiraado inta aysan soo urin inaan ummadda u sheegno, taas adigana ku bushaarayso wadna kurkurna kugu noqoto, macnihii seexawaaha kugu riddo, kaniiniga kugu badiso. Waa tii keentay wadna kurkurka aan kugu samaynay facebookan iyo meediyahan. Waa tii keentay farmaajow adigoo xabad kiniiniya subaxii lagu siinayo oo aa ku nooshahay. Waa tii keentay in ma arkaysa ay kugu filnaan weydo naxdintii aad naga qaadayba in dabadaadii habeen kasta mambaraanaha meesha wareega ah macnihii cirbad lagaa siiyo xidid ku yaalla macnihii dawo, si aad ma arkaysa 24 hour aad macnihii u sii noolaatid. Sidaasi daraaddeed waxaan ku leenahay farmaajow waxaad ka naxda mooyaane baanu ku dadaalaynaa waxaadan ka naxin. Waxaad ka naxdo keliya ayaanu ku dadaalaynaa insha allahu. Hadda mambaraanaha lagaa siiyaa sida aan ognahay cirbadda macnihii feed walba, xataa shirarka marka macnihii lagu ballamiyo macnihii 20 daqiiqa dib u dhigataa marka ay kusoo aaday saacaddii loogu talagalay kuurada 24 saacadood, inta macnihii lagu soo duraayo mambaraanaha cirbadda macnihii jaq lagaa soo siinayo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa cirbadda hadda hal maalin waay, inaan kuu gaarsiino biidnillaahi baari subax, duhur, qado, macnihii wakhti kasta in lagu daa'imo cirbaddaasi, misna tii geela lagu diraayey dheerayd in lagaaga dhigo baanu ku dadaalaynaa. Aqbilna way tahaye biidnillaahi baari, adigana taasi ku bishaarayso aamiintana badi. Waxaan rabaa in ma arkayse hal qof oo kale ma arkayse aan jugsiiyo haddaan soo qaban karo sharaf macnihii ay ka tiraahdo nahay iyo in kale iyo probagandadiina laga soo fidiyey dadkaasi waa la xiray. Jaa way soo bilaabeen BBC-da maanta waxay qoraysay, waad arkaysay sharaf qabo, waxay qoraysay Mukhtaar Robow dowladda waxay ku soo eedaysay macnihii ciidamo inuu tababaray. Jaa waa la rogay, war af baa la rabaa in la idinku dilo. Af, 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 af. Sharaf haddaa joogtid af. Marka waxaan sheegaynaa annagu waa nool nool nahay, waan caafimaad qabnaa. Farmaajow ma arkaysa waxaad furuuciyo aad ku bishaaraysataa inaan waxaa ka naxdid keliya aan habeeni maalin kuu sheegayno, afkeena soor keliya aan loo dhambalin, oo ma arkaysa dhuusadaada aan sheegsheegi doonno, matagaaga aan sheegi doonno, kaadidaada marka ay kaa soo fakato aan sheegi doonno, waxaanu sheegi doonaa ma arkaysa wax kasta oo adiga ku dhibaya biidnillaahi baari. Sharaf waa ay qaban laadahay, hal mar aan ku celiyo. Sharaf haddaa joogtid waa kusoo qabanaya. Marka ummad yahay wada jirka hal hal. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Tabartan waxay ku saartay inay facebookyada layska weeraro. Hadda wiilal fanaaniina waxay ii soo qoreen waxaa la cabasharow iyo aadan qadku waa ka maqan yihiin inaan lahay maxaa dhacay. Markaasa waa ku qasla moogtahay, markaasa la maxaa ku qasashay. Waxaan dhahay hadalkaaga oo maxaan ii weydiisaa dhaa moogta an naftirkayga yoolbaar ahaay. Qadkay ka maqan yihiin lay dhahay saas hawada meeshan xalayla ka wada hadlayn aan ka waayaa lay dhahay. Marka waxaan dhahay waxaas wax weyn ma ahaan dhahay meeshan. Haddii hata hal qad isxiro 20 mobile la haysta magaci doonaa la isticmaalaa isla magacya la soo ceshanaa dhahay wuxuu yahay malaan dhahay. Marka aad iyo aad marka waxaa waaye way horta way kugu qasaareen kuwii mashquulka isgeliyey macnaha reportka sameeyey waxyaalo badan sameeyeen wad isdaalinaysaan oo keliya maxaan ku leeyahay dadkan maxaan ku leeyahay naftooda iyo maalkoodaba rabaa dadkooda inay
gobonimadooda ay u dagaalamayaan, horta ma aamusiin kartaan? Horta idaacadahan afka dhaadheer ay cidna looga heebaysanaynin. Ilaahay hanoo daayo odayga la leeyahay Facebook. Oo Facebook waa ku duceyneyna, waa ku duceyneyna dad afku inta la egay ma aragto ala aamusin karina jooga. Wax Ilaahayna aamusiin moogi, Ilaahayna ma aamusiyeen. Maxaan ku leeyahay, waa hadlayna, waa hadlayna wixii xaqiiqda ahna waa taabanayna. Nab aan leenahay, ma fahantay? aad iyo aad aad iyo aad Update ayaa ku haya, update oo hadda mar dhow la ii sheegay ayaa ku haya. Saddexdii gudoomiye iyo ra wasaaraha xaruntii waxbarashada ayay kulanku leeyihiin. Ninki Kheyraha 4 qodob watay, ninki Mursa lahaana 4 qodob watay, ma fahantay? Afartii qodob Farmaajo wuxuu miiska soo saaray mooshinka in laga tanazulo, ninka musharaxa ay wataan in la taageero oo lafta gareena, in gudigii aan la shaqo gelin iyo inaan Mansuur laga hadlin. Ma fahme? Mursal Mursal Mursalna 4 tiisu asna meesha dhigay in Mansuur si degdega loo daayo, in arrinta koonfur galbeed asaga looga dambeeyo. Mooshinkana adiga kalama hadlay, uru mooshinka wixii u taala xildhibaanadii madaxweynaha, taas xaq iska dhig, iyo inay xukuumadda faragelinta ay wado, ay baarlamaanka ay ku wado, iyo maxaan kule ay taataabadka ay wado inay joojiso xukuumadda. Ilaa waxa ciidamada meel walba dhigaayo wax kala qariba madaxweynaha, ma waa khayre adeer hawsha si fiican ay banaanka ugu soo baxday. Caawa laakiin Sharafay, qodobka ah in ma arkaysay Kheyre ninka la yiraahdo uu maqlay Farmaajo iyo Abi oo wada hadlay, halka inuu ku imaan karo lagula taliyey Kheyre in meesha laga saaro. Marka Kheyrena tii uu maqlay uu 4 taawal iyo hambreg, macnaheed 4 taawal iyo soo goostay hambrega, Mursal isagoo orday u yimaaday. Taa ka waran, maxaa kala socotaa? Walaahi horta anaga horta markasta waa guuleysanayna, waayo maxaan ku leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabkooda iyo gudoomiyahooda shacabka hogaaminaya, waayo Mursal waa gudoomiyihii sharci dejinta ugu sarreeyay ee maxaan ku leeyahay shacabka waaye. Asaga ma aha, waa nin ay shacabkii ay keeneen waaye, shacabkii ayaa doortay, shacabkiina waxay sii doorteen oo sharci dejintaha madaxweynihii madaxweynaha wuxuu sii keenay Farmaajo Kheyre. Marka meesha waxay ahayd horta dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u qoran tahay in la is ixtiraamo, wixii lagu heshiinay in la xaq dhowro ahayd, waayo dastuurka waxaa ku qoran maamul goboleed kasta in macnaha asaga uu xaq u leeyahay inuu asaga ismaamulo, oo iyagu waxay shacabkiisa ay ku qanacsan yihiin ay doortaan. Reer Koonfur Galbeed waxa lee waxaad dooran kartiin ma laha. Qof muwaadin ah oo dowladda ay cafisay, oo maxaan ku leeyahay oo dhiiggiisi Soomaalida u shubay, oo ururkaas u ahaan jiray 5 sano iyo 7 bilood ka hor ka baxay, oo ummaddii isku soo dhiibay, oo dowladda Soomaaliya siisay diblomaasi, oo siisay cafis, oo Sacuudiga kasoo xajiyey, oo adduunyada soo wareegay, oo soo noqday, oon dacwad lagu soo oogin, oo warqadiisii oo UN ku qabsaday oo saxiixan tahay in cafis uu siiyay wasaaradda amniga kasoo baxday, adduunkii uu cafiyey, oo wax walba itiso itaabsata waraaqiis ay banaanka ay yaalaan. Marku usa sharaxo in la dhaho waa dambiile Zakariya Ismaaciil Xirsiya, oo maxaan ku leeyahay hataa qof uu cafis weydiistay aan jirin, oo maxaan ku leeyahay sida oo Maraykanka uu madax furasho ugu haystay hataa qof u fidistay aan lahayn wasaaradda amniga iska fadhiyana weli uu dambiile ahayn, uu Mukhtaar Rowan uu dambiile yahay. Arrintaas ay tahay arrin ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Koonfur Galbeed u cuntamaysa maaha. Marka arrintaas ay tahay anaga waa ku mintideyna Mukhtaar Rowan in sida dhaqsiyaha loo soo daayo. Gabadhaa waxay tiri noo cunaqabatayn gedo ay soo qortay. Gabadhaan ma garanayo aniga, olol mise wiil waay, waxaa u qoran olol olol, waxaa u qoran olol cunaqabatayn gedo, noo cunaqabatayn gedo. Maxaa ka leedahay noo cunaqabatayn gedo? Ugaasyadii oo dhan aad wiil waa la cunaqabatayna.
Gada horta waa maxa waxa ku nool wadda, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo oo anaga weliba reer Koonfur Galbeed hadaan leenahay aan leenahay oo dadkaygana ay degan yihiin. Laakiin cunuqabateen goorta imaaneysa iyada iskeedin bay dhawa, hadduu dagaal ka dhaco oo bakaal uu ka dhaco, Gada wax u gudbaya ma laha, because raashin oo dhan waxay uga gudbaan iyo nolosha dhan waxay uga gudubtaa gobolada Koonfur. Raashinkii kasoo rarmo bay dhawa soo maraa, buub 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 shimbir buub. Gada waxay ku nooshahay gobolka Baay, mise Gada waxaa looga qaadaa Ufurow, waxaa looga qaadaa qasax dheere, waxaa looga qaadaa maxaa ku leeyahay inta gobolo anaga leh goof guduud kuli badarkeena xagga looga qaadaa qudaarta anaga ayaa u geyna wax kasta nolosha. Gada waxay leedahay wabi weynaa mara, laakiin ma ay ku raxaweenka ay ku maray xanga meesha ay commentiga ma degan fiirin kama jirin caw faa'iideystaan caw mana beertaan. commentiga شنف. commentiga ma fiirin جرين لكن caw maadaam xaalad khaas ay tahay commentiga waa fiirin nin baa wuxuu yiri nin macawis wata ayaa online ayaa ha لكن taas waxay caddaynaysaa inaanan xirnayn inaan libaax leertiisa jiifa إن من إن حاول اللي عمامي لعبت جيفا، اللي لعبت جيفا، اللي لعبت انكستو جيفا، صوماليين معوز اي تلاتة معوز انت الصومالي عمالتين دخل كده وتشارلي وعايمة اسمها على نقطة دعمه يا بدرة النبي ولا ده النبي قوة يقول انت عليه تبقى الصلاة حيرتان والسلام دقاها انا دورت ساكن انا النبي دورت. يقول عليه الصلاة والسلام معناه دول كايسكو قاعد قاعدين ويري ولا يدي كو آسيا ما قاعد كرتان سيدو كروح ويري بعد مقلي عليه الصلاة والسلام نبي قال وحو يري معناه لبسك قد tartan ah mar walba iyo isjaakaynta jaaska badan joojiya ilaa hal mar la ogolaaday halka mar la ogolaado waxay tahay marka cadowga aad u baala xoogtaynaysid marka tiimkan baarkaysa نوري cadowga نحلي noo ah iyo تيمك wiilbana نوري inooga daran نحلي marka magawishan u soo xirinayna haddaan rabnana waxa weeye ku soo fariistaan leenahay hore u soco marka نمك أدرو نمك واركيسا نوري نحلي مالي دتك كالار ملا وحا الله يا رحاوين فيفا ديجي المرفلو فيفا marka macnaha odayaasha odayaasha waxa la yiri qaniya qaniya ay ka fujisa. Haddaad aniga ima joojinaysid de adiga caana kuu la sii maayo, inkastoo Gada ay tahay wadankeenu u yahay dhulkeenu u yahay, Gada adiga ma lihid. Ninka dhahay Gada noo, Gada adiga ma lihid, Gada adiga ma lihid, anaa ku dhaha ya si fiican Gada adiga ma lihid, Gada anaa iskale, Gada dhulkayga waay ya donkey aad iyo aad kismaayi dolo ilug qasade horta baar dheere horta deegaankayga horta waa sharafay deegaankii sharafay horta awowahay inay heestaas aan dalal kroog damiirkay heestaasi bay abwaan ka maxamuud kharaa sodan mundraayan dadkan ya heestaasi abwaan maxamuud tarash uu qaaday hal mar noogu dhufo iyadoo coda macnihi haba la yaabee caawa noogu dhufo ah maxay ahayd marki heestaasi ahayd walaa ay tahay waanu muxafisni laakiin ani ha qaado doonaa ani oo qaado ani ha dhiki doonaa doola wali ahaa kis marke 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 iyo kismaayo dooshe marki lamba deegaanka waa walaay tahay lamba de lamba deehaad oo ii deegaanka walayu marke iyo kismaayo kismaayo dooshe doola iluq doola iluq baar dheere ba diisoor iyo baar dheere damiir damiirkay mee deegankii awoogay ini daleera kurooga damiirkay mee waa ما شاء فهمتي الله يا ما ماركة شاء غنية أنا الله دلالة كروك دمير كايمة دولو إيلوك دولو إيلوك دي صاري باردر دمير كايمة دقنكي أبوغي يني دلال كروك دمير كايمة ماركيك ماركي deegaankii marka kismaayo dooshe dolow iluug diisaari baar dheere damiir kayme deegaankii aboogay ini daleel ku roogaw damiir kayme damiir kayme inter dul kroogow ya dabeeli barkoon jeedo dabeeli barkoon jeedo dooga koolay haado diidna diidna lin araane doonta lan koolay lan kadan booyo hadi diidna diidna la ara yaba an degaane dooga koolay haado dabeeli barkoon jeedo ya leer heest abaan aad tarash iyo ila aad salaame mashaallah abaan tarash eedi ila salaame horta wallahi heestas maasha Allah
lamba deehado ii sharafteen dagaal bal kooley sharafteen lamba deehado ii de balyas ya kale balyas kale oo macnihi gobonimo doon ah ama ma arkaysay bal ama taalantaale ah bal maxaad ku dhufan kartaa oo ku fudud caawa caawa habeen taariikhiya runtii waa habeen ma Oliba arkaysay ka dhaway gefka uma dulqaatay geer darada ma yeelay geeridi ma diiday guma orolay la gucleynayaan gudin aflay kula goobayaan geedka hadgashana way goynayaan goobtii kastay kaa gacasare godkaad qoditibay kugu gubahayaan guusha ayagaa leh guusha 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 iyagaa leh heesta kale waliba jartee heesta kale waliba jartee meel arab oli hayte mindaalay mindaagee digaan dumay orkaan dacayda kama furo mindaa ruuxi dagayow ii laba dubleeyow dib dambe kuma amino dib dambe kuma aamin ah dib dambe kuma mindaa door waxeed waxa sigaas waa oo kale hilmaasane mindaagee digaan dumay mindaalay ma daga abid mindaalay ma duud si ora heesa ana iska hawar bogsa u dhidri ilaa iga tirasa qalbigeygi madawaya wax ole ay tahay mindaalay ma daga abid mindaalay ma duud siyo mindaa dahaba leeyahay dama ruuxna kama galo mindaa door kamaantana duhur meeshi aan maro axad kale ma soo dego mindaa ruuxi dagayow ii laba dubleeyow dib dambe kuma amino wax dhan baa dulqaato diirka madowiyo walaalnima ku dhowro mindaa daqarka culsi kama daayo cayradaaye wax dhan baa dulqaate waan dambeetiyo mindaa nabad ma doono ma dugsado gumaysigaaye ilaana ah maarihani wada ama heesaga ama xaarada lanka tala galay hadda farmaajo ka socda aniyo ha annagana waxaan leenahay way mukhtaar roobe waxa dagatay qabsiga ku jira maante xabashada xabashada baaqan fureysu way dagatay maante mindada fi qurun lay anigo aan dabar jarin dubahayga kama dhigo way dagatay maante minde lawada daarad midana oo dermada dhiiga faraskayga kama dego shimbir duuliyuu kiciinay dabaabaadna yay soconay intaad xaraa ku daysaan feejignaan feejignaan ku daawadaa geesigii danaanayo daji qoriga oo dhaca dhufeestooxo oo dhaca dafac baan galaynaa dabaahaan dafac dhulkii baa galayna cadowgii dilaayiyo dulligii ka qaado dabaadeed markaa geelmaal wuxuu yidhi adiga iyo kadhutaage shamsaca waa shukaansanaysaan war ma ya behesidba meeqasana ma arkaysay annagu aan isjeclaynayo maxaa kaa khaldan aroo soco wasixisii buu dhahay balaay ku aragtay sheekadii poris waay poris markii aan sawirada kaa qaadahay wash dhinacaan kaa maro wash xataa gabdhaha ii yimaada aniga wax kaan fiirina calan koonfur soomaaliya qofkii wata saasaan u sawiraa intay ii yimaadeen waxay ku dhahen warniyo annaga xataa nababa arkaysid miyaa waa ku jajabtay tan jawaabta aan u gaabaya waxaan dhahaa 15 years of love meesha ka socde and love is a tender feeling which carries a great liking and devotion which carries a great liking and devotion it lets people to love each other and favor each other waxaan ku dhuminaan dhahaa aniga laakiin maalinka siyaasadiina ay kala jeesato waa kala guurteen moogtaa marka anaga waxaan ku midaysannahay inaa koonfurta soomaaliya la isticmaarsan dadka caytamaya iyo dad qof kastoo si xun u fahmo oo koonfurta soomaaliya si qalad wax ugu fahamsan inaan jawaabtiisa siiyo
aananow ninba niman fiiriya dadba ragba damiir ruxmadood way soo wacayaan. Markaas anigana maxaa tiri waa ku hadlaa kasaa u yeela mukula hadlaayo moogta. Markaas u dhaha afsoomaali ku hadal ani markisaas leero miirkaaba iga tago barsho yoo roore gama baaya keena gama maaya hadal fiican migala because qof oda marka hore macnaha ada afka kiiga ban qiimeyn waliseeyey male fahante. Hadda waxaan ka cabsana caadan oo luuqad gooni inaa la soo baxa haya saata waa faylaya dhaa moogta dada qasab la dhibanaa moogta anina waxaan ka wadaa jaas anina maxaa tiriga basaas weerahay ogta marka qaarkood lamalahalay afican maa kuadis marka inta soomaali saas horta mayn iskooyo horta never mayn iskooyo laakiin qofku inti horta dadnimada ogolaada inteeda dad iyinba dad nanoo dad nama faylamaleen nanoo faylamaleen nan oo macnaa una camal ee macnaha naxariista oo fiiri qof raxaweenga naxariista ka jarta wallahi inti maxaa tiri lagu kahalaan because lan dhulshay usadeqinyanti lanka kooy anikii lalaha la eri no ma jarto oo haddana haya eri intay ka jirta aadanow adduunka meelay ka jirta malaa qofaa kuu imaaday dadkan hadda anigadii la sheeganaya iigaa ii imaadeen maxamed siyaad dare wallahi burgeesol ku dhashay maxamed siyaad dare burgeesol ku dhashay caawa qof mareexaal haddu meeshan ku jira iiso qoro maxamed siyaad dare wuxuu ku dhashay tuulal dhoo burgeesole waxaa degan niman mareexaana reer diini a reexir siya deg asaga reer kooshin waay islaan makaahilaa dhashay magaalada iyo waxaan caana kusoo horcabay wallaahi inaan been kuu sheegeen meesha tuuladu ku dhashay alay dhahay maama ayeyde waxay tiri tuuladanu inta ku dhashay tiri inta ku dhashay tiri ayeydiis waa makaahiil hooyadiis naag makaahiilaa dhashay tiri halkanu ku dhashay tiri siyaad bara garbahaaray kuma dhalan qofka soomaaliya waxaa laga dhaadhiciina garbahaaray uu ku dhashay uu asaga dhulka leeyahay dadkaana waa dadkii abaaraha jujuma la keenay waa walaalahee soomaaliyeed waa dadkii macnaha hanti wadaag waxa laa dhulka lama kala lahayn raxabee marka dhulkeeda waa lagu abuurmay misga camal dadkii waa noo imaadeen haye laakiin adiga ma lagu ogolay inaad tagtida ku abuurantid kaama yeele haddaad ku abuurantid ku weynaatayna weliga neva xildhibaan ma ka naqanaysa annaga marka inaa idinka soomaalisanahay oo idin jecelnahay oo soomaalida aan jecelnahay oo nabada jecelnahay caalamka hataa wuuna yaqaana adduunka hataa qof raxaweena adduunka hataa caddaanka adduunka ilmaha reer aadanka aan isku nahay markaa raxaween sheegata kursigu ku fadhi waa kaaga istaagaa wuxuu ku leeyay waa dadka ugu nabada jecel soo ma tihid magaalaas magaaladeena meel kasta lagaa garanaa dhibaatadeena la marsiiyey annagoo u jeedna ayaa haddana farmaajo aa u coday maxamed fuusiye maxamed fuusiye istaag miya mise mid kale waytan mukhtaar robo hadda xabsiga ku jiraa laakiin kursiga koonfurta soomaaliyeed ama ha ku jiro xabsi ama bannaan ka soo baxo isagaa madaxweyne ah marka kursigaasi waxaan ka dhigaynaa gabar qurux badan oo shamso sharaf oo kale ah heesaan u qaadaynaa mukhtaar baa qaadaya heesta farsamadii Shariif Xasan muusigii laxankii ma arkaysa Professor Jawaari codayntii Mukhtaar iyo ma arkaysa ma arkaysa sawtkii Mursal waxaan leenahay hadda caawa waxaa la ii sheegayaa koox dadba waxay ii sheegeen abdeed oo dhinaca oo reer Sheekh Mukhtaar ah Mukhtaar ina macnaha farmaajo ee wada hadleen uu dhahay macnaha idaacadaha ka hadal waxaad macnaha musharaxnimadaanayti ka tanazul ciidamadaadi na waa inaad keentaa oo ciidamada qaranka aa kusoo dhex dartaa. Wuxuu filimo uu soo bandhigay markaas uu anay ciidamo iyo waxaa sheegaysay macnaha staafkaaga inta ku ilaaliya reebo inti kaleetan ciidamada qaranka kusoo dar maxaan ku dhahay musharaxnimona ka tanazul idaacadahana ka hadaloo dadka u sheeg warkaasi uba jiray shalay bay dhaba laga rabay xalay inuu kooyda Mukhtaar janis ma arkino janis ay ugu dili kartid waa haysataa ka degaa la yiri oo lagu qaada bay dhabadaada tag laakiin wuxuu yiri waxaasi wax lagu hadla maano wuu ku qoslay ma garata marka warkaaga waa sax taasi waa sax marka Mukhtaar ma arkaysa kursigaasi baan u qaadaynaa wuxuu leeyahay caashaquu garbaha iyo wadnaha guri ku leeyahay xogo waa hergebsanahay moogta wageed magooloon engeginku iyo jiilaal dhexdu waa ii godan tahay garkuna ha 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 way lalmanayaay gabal dhaciyo waa beri sidii
لي هذا عاوة يا كون آي عاوة هي آه هي آه عاوة بقى وحايد لها الله وايدين شاكلينا وايدين شاكلينا شار ده أيوة برنامج عاوة أكيد شاكا جري هالقمياش عاوة أيوة ورت دوانها على اسمه وريسان ايان تان هورت جيس سيان يبقى الله بروني وانا ولين وبرونا جيس انا بوكتا جيس يبقى عاوة ما كون يوم كوكوشا وديكتي ولي أماكو أو كتكا إلا قالي أماكو غاتنبان يا دو غمبالي garoobni muu ku helayaa u leey moogta haddana wuxuu leeyahay gacmahayga ilaan gacmihiisa uu laabtay isagoo dagaalami kara wax badan uu xeeriyey sheekh mukhtaar wuxuu leeyahay ha wallahi billahi na darad markii ay mudaharaadadii ay magaalada intay ka dhageyso bilaawanin maalin ka hore la dhageyso daandaansaday dhageyso waqti dhageyso waa la dhageyso daandaansaday markaasa dhageyso ay u soo bixin dhageyso gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku gijaaba saasuu sucil kan bimogt gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku gijaaba sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba gardarada iyo radidilada sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba go'ayee gacantayda ma isku go'yay boodyaha intaan godin u soo qaatay godinta uu u soo qaatay waxay tahay sida hadda kuwan cabdibaari cabdilaari oo kale oo kursigii walaalkiis ka degay isaga fuulaya sidoo kale macnihii laakiin xasan maanta xamaali reebar oo daala dhan waa hadle waa dab ujeedina reebar daala dhan waxaa la hay kaale gurigaan gadgado reebar daala dhan waa jeneraalmahad jeeg oo kale macnihii heestan dhamaayo sharaf macnihii jeneraal mahad oo kale waa fasiraya macnihii intay qabteen ay shirqooleen shariif bifaf oo kale cabdiqaadir bifaf ay waxay u dhiibeen cadow macnihii sida aargantaal qaba waxaan gocosho riima isagoo ciil qaba dhulka inuu xoreeyo rabo صح go'ayee gacantayda ma isku go'yay boodyaha intaan godin u soo qaatay gees baa helayo gogosha u dhigtay mursal baa helay gees صح حبيبي انا صح كابتن هاي كابتن ديدي ما اقول واللي امامك yaadoo gambale garoobnimo ku helaya lacagkaas macaanna jawaariya saar marka waa loo heesa kursiga redow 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 group redow redow redo redo markaa soo baxlabo waa ku qoslaa mowgido redo redoga baas u sheego sheekadaas horta waxay ku timaada ma ogtahay sharafay adi ma barata sheekadaas maqash horta laba jeeraan sheega vay wri cabtan ba ya abi hoy ya waxay ku timaaday waagii salbalaar hay ayaa magaalada baydhabo kolna salbalaar waa laga soo saaraa kuna way qabsataa diday ugu noqotaa buuraha kabay timaadaa ma ogtahay marka waxaa jiray salbalaar la shaqaynayay oo deegaanka u dhashay oo hadda sidaan hadda kuwan joogo oo kale doorashaan qabanaynaa leh marka sharafsheekadaadan ku wada magaaladii hadhii ka socdaa laleeyahay waxaan qabanaynaa doorasho ha marka tiimkan ninkan iyagu gaari la saarnaa ilan kamana hari kara duhar arare ee dilaysa deegaankiina u dhashay marka baabuur ay baabuur suuq ah oo salbalaar leedahay waxay dib ugu noqotay macnaha wuxuu dib ugu noqday baydhabu rabay inuu dib ugu noqdo maayo fuulka markuu maraayo kuray beer adag oo xaniyo kuuskuusan oo 14-aad ah oo ar are ah oo macnihi sida macnihi u faran fardaynaya ayaa xabad ku aray gaari sanka laga geliyay marka baabuurkii gadaal uu soo noqday ma ogtahay
marka uu ka sheekeynaya ninkan muqdisho markuu yimaaday oo la soo jabay, ah maxaagana si fiican uma yaqaan. Markaasaa waxaa la yidhi war hebelow, magiciisa ma sheega, hadii inuu nuur yaa laga yaaba, waana oday afar jeeble ah. Ka warna la yidhi macnihii maxaa idin soo qabsaday markaad soo noqoteen, sidee la idin soo galay? soo qarta markaasaa wuxuu yidhi baabuurkii aan saarnay hadda message la ii soo qoray moogta kulanki isfahan ayuu ku dhamaadaa la dhaho, ayaa ma fahantay? Waa dabagelayna insha allah godadkii aanu gudubna. Baabuurkii wuxuu yidhi maayafuulka markuu ganfuurka saaray yuu yidhi, oo sidaasi ganfuurka u saaray xabad leyna lagu soo kuuray yuu yidhi kuuray. Markaasi baabuurkii reedow reedow lay usoo garaangarow yidhi. kelmadda reedow reedow meeshaasay ka timaaday. Marka tiimka reedow reedow waaba lagu dhejiyey kuwan Xasan Xamaal iyo tiimkan, isla odaygaas ayuu ahaa. Fiicanta anaga bal aan ma rabno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ogolaaday soo jeedintii Mursal, qoraala la ii soo diray inta kula hadlaa moogtahay. Updatekaas akhri marka reedow reedow ha maqlaan iyagu si ay boorsooyinkooda usii qaataan. Lakin waa iska cafinayna, waa iska cafinayna, waa iska masaakiin insha allah. Isfahan ku soo dhamaaday marka soo jeedinta Mursal ree wasaaraha wuu ku ogolaaday, isagana waxbuu ka codsaday. Kolay adi isfahan ku soo dhamaadaan lahay. Kolay wixii xogaa waa sii ogaanayna, kasii hordhici mayno. Saas ayaa sheegaynaa kolay ilaa aan hadda dhalinyarada wariyaasha oo meesha ku sugan waay wax waxa ii soo qoray, laakin gudaha ayaan geli doona, markaas ayaan si tafatiran uga hadli doonaa inuu isfahan uu kusoo dhamaaday. Maxaan ku leeyahay soo jeedintiina uu ogolaaday Xasan Cali Khayre qodobada qaar ka mid ah. Marka guul waay anaga dhiig marama, dadkay horta dadkay waa la dhamaaday, anaga koonfur galbeed in lugaha lagala annagana dadaalka xooggeena waxaan saaraynaa. Haddii la isku duuban yahay guul bay ku dhamaanaysaa, iyagana way ogyihiin. Annagana dadaalkeena waxaanu saaraynaa in dadkan ay isku sii duubnaadaan oo qof nabad gudi kara ma rabo. Waxaa ku dhintay habraa ilmahoodii maanta ku waayay, ma fahantay? Wax aan raalli ka nahayna maaha, laakiin dadkii dadkooda laga dilay, ilmihii dhamaaday, dhiigoodii dhacaankooda horta waa lagula xisaabtamaya. Laakiin aniga maalinkii la dhaho mahad Sambuur iyo Xasan Xamaali maalinka maxkamada saaray aadana, waa aniga bay dhawaa u socda si aan maxkamadaas oo ugu diibaan oo uga qayb qaato, waana balan waay. Reer Koonfur Galbeed hadday ku jirtiin balan waay, bay dhawaa ugu arkaysi. Dadkii dhihi jiray haddaad dad caynaysi bay dhawa maay maati, sii diyaar noqda, sii diyaar noqda. Bay dhawa qof Koonfur Soomaaliyeed ku dhashay oo macnihii loogu hanjabayo ma iman karo. Dada waxay dhahaa baydhowo haddaad dada caysa lagu dhahay, baydhowo dadku ku cayn kartaa, baydhowo landheero banaan deegaanka. Marka waxaan rabaa anii labadaas dadkaas markii maxkamad la saaray ma aragtay, baydhowo waa imaanaya. Waxaa ogaatiin Maad iyo Xasan in in macnaha laydinla xisaabtami doono cilmihii aad layseen, dadkii aad xirxirteen, xildhibaanadii aad disheen, waa laydinkula xisaabtamaya. Nin baa wuxuu soo qoray farmaajaha misacasilaya farmaajo laba daran mid baa haysata. Sidaasi daraaddeed macnihii isaga iyo Khayre waa isku tiim, haddana way kala shakisan yihiin, waa la iskaadaya. Waatan Mursal inuu soo carabo jawaab la sii sheega. Waxaan lahay mooshinka nayta horta mooshinka yaa keenay? Mursal maa keenay, waa may mooshinka xildhibaanaha keenay, xildhibaanaha madaxweynaha inuu hor imaado waay. Taas iyada horta maba laga hadli kara moogta, ilaan haddaad adigu xukuumaddii adiga adii fadhiisada oo macnaha sharci dejinta adiga aad tahay oo aan soo buuxino koorumkii wixii macnaha wadadii oo ay qabatay oo saxiixda oo shaacisay, dee waa ka noqday horta taas af Soomaali maba noqonaysa moogtahay. Aadanow dadka waxba isku qaldaa moogtahay. Aniga waxaan ku noolahay horta waddan sharci leh ayaan deganahay runtii. Dowladda ma soo arkin, laakiin waddan sharci leh haddana kusii bax, ma fahantay? Marka shuruuc degsan aad jirto, shuruucyada degsan waxaa waaye dastuurka waddanka waa lama taabtaan, dastuurka waa lama taabtaan aadanow. Marka qofku marku wax soo gudbiyo, haddii lagu dhaho maanta Shamsi waa dambiile,
ايه شمس الدنبيله ما عاد دنبيه ما ماذا والي سو دعوي فور اكزامبل وح ارت قف او ماشينك مركه لغا كان معنا قف كان حاله طور لما ودعوت دعوه على لغا كان فور اكزامبل وحا لي دعوه ايا كاتاش وانا اعتماد وانا محكمه دي تاغا ان غربحا اما الدنبيله انا اخذ ام الدنبيله انا خونا واي استفاعي كرا وكلي وحا سمين كرا اني قدام بيغا مقلين كان مقش كان مقلين كان مقلين ما هي هالي وصو عدي عدين وحا مركز ان كحر ما عدين اما عدين العين عدين العين ان كحر مكرا لكن waxaa la dhahay كاستور كاسيال كاسيال كله اني اي دون نو شرعيه معناها سيده شرعيه وانا لو شيغاي هادو واخ كبدلي موغ لكن ان شرعي كاستو دكسن حد دلا معناها حد فيري ودن كان انا قاعد عند دقنا هاي ان فور اكزامبل حد دك قحوتي سو غلاي عملان كاغا سو قاداي ادنو شرعي للدجيه ايا جرو دد اي سدلين ان لا اسكو كيني نا بخي واسو اروس ناقتي الب كدلا لو ليه بنت الصومالية اللي كانت مكلفة مارك واحد لو قصاد دري دستور كأي لو قصاد دري ويح دستور كل قصاد درا شرعي مالك شرعي أو واحد قصاد كرنا وراخ قصاد دري سو حلو قلنا شرعي قدام قصاص قصاص أي قصاد كرتة قفا مارك في دامي أنا يقول الله بلا ولي يلا ها أنا يا أنا يقول الله يلا ها ولا أنا شرعي أول صاد يقول ماشي صاد قال قدام دستور كسي ما بكجرت بقى شرعي كان حد وديبان كل واسع ذا ما يعني ولي واحد لا ماشي محا maxaa ka talin ooy maxaa afrikaan baa ka talin ooy meesha oo haday rabaan daadinaa haday rabaan soo xishinaa marka sharciga haduu yahay sharci afrikaan waxa uu masuulnaa laakiin sharci dastuuri oo wadan dhan loo dajiyo oo caalamka laga gaday oo adduun weynaa dhaqaale ku bixiyo oo international community ga kor ka eegayso en maxuma laga bedeli karo ma laga bedeli karo aadano marka ilaa labadan beridhan wax jid loo xiraaya dadka loo rafaasanaya dhibaato loogu haya maarta waxa waaya waa dastuurka wax ka bedelo dastuurka haddii wax laga bedelo qof kasta wax laga keen haddii bis ka dhaaf la dhahay ee wadanka ka socdo waay marka kadib wasiirka gaashaan dhiga qof madax ku dhajinaya waxa la dacwada la iska dhaaf dacwada laga boodaa la because waxa bilaawna sharciga uu lagu tumto haddana sharci qof oo hadda sharci daryeelo isma walaha sharciga sida rasmiga sharciga qof ugu dhaqanta malaha aadano lii moha waxay weydiisay muqtar xurriyadiisa ma helaya insha allah uu helaya sheekh muqtaarna looma socdo jirkiina loo socdaa jirkiini diirkiini diirkiina loo socdaa muqtaar sanad iyo bar ka hor ayuu muqdisho ku noolaa ama sanad ka hor guri fiican u deganaa raaxaduu ku jiray ilaahay baa og laakiin adinka madaxiini ayaa dhibaatadaas loo marsiiyey mar hadday sidaasi tahay mabda'a koonfur soomaaliya inuu badbaadiyo ka tanaasulaa layra shalay haddii shalo toole haye uu dhihi lahaa sidii maarkaysay kuwan kale ee jilicsan uu la mid ahaan lahaa xalay baydhabuu ku hooyan lahaa diiday wuxuu yidhi meeshaas aniga murashaxaan ka ahay waana ka tartamayaa aniga madaxweynemaan u ordayaa gardaraa laygu haystaa warkiisu uu caddaystay sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur sidaasi daraaddeed maarkaysa wuu imaan doonaa irbadna ma duri karaan safiirada ingiriiska ugu horreeya.